ntilaan balaaran ayaa ka jirta wadanka bangaladesh kadib markii saacadihii ugu dameeyey wararka soo baxay ay xaqiijinaaanraal wasaarhi wadankaasishexasiina ay ka carartay dalka kolkii ay gargaarka wadaarteen dadka banaanbaxaya ee doonay inay tagto ka hor intaysan lahayn dadkii ugu badnaa ee gacmeeda ku dhinta wararku waxay sheegayan in haweenidu haatan meesha ubaxsatayan si rasmida loo cadayninyadoo warwaraynta dalalka reergalbeedkiyo warbaahintedu ay sheegayan inay noqon doonto uun dal kamida kuwareergalbeedka nasnusi jira taasoo loo malayna inau baxsatay marka u horeysa daawadayaal kuso dhawaada barnaamijkana warwarayn ooaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka bangaladish oo ra-iisal wasaarahi carartay wararkii ugu dambeeyey waxy xaqiijinayaan in kudhowaad boqo qofa halkaasi ku geeriyoodeen ay ku jiraan booliiska kadib markii degmooyinkii ugu badnaa ee wadanka isku soo baxyo ka dhaceen sida ay wararku sheegayaan booliiska ayaa isku deeyay inay cadaadiyaan kumanaan iyo kumanaan kun oo qof kuwaasoo kusoo noqday wadooyinka dhimashada dadka ayaa wararku waxay sheegayaan inay sii badanayso booliiska iyo dhakhaatiirta ayaa labadu waxay ku warrabeen in magaalada caasimadee daka iyo deegaanada dhinaca waqooyi ku yaallee bagura degaamooyinka kala ah babni iyo rambur ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa sidoo kalena wararka waxay xaqiijinayeen deegaanka magura ee dhinaca galbeed ee comilla ayagana ay dad kale ku geeriyoodeen iyadoo sidoo kalena isla deegaankaasi comilla dhinaceeda bari dadkale ku dhinteen degmooyinka barasila iyo sidoo <imited> kale hania dhinaca koonfurta ee dalka iyo <imited> caasimadda ayaa la sheegayaa in waddooyinka la isbaacsanayo islamarkaana ay dadku tarab tarab ay booliisku rasaasi loo dhacayaan tani waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey uguna foosha xumaa ee shakhhasiin ay geysanayso sagaashanyo ko qof ayaa goorsii horeysay ay dowladdu ku timaantay dhimashada axaddii keliya taasoo saddex iyo toban ka mid a ay yihiin booliis si kastaba ha noqotee dowladda dalkaasi ayaa u muuqataa in dadka ay u isticmaalayso awood xadaaf haddaba dalka banglaadesh si aad u oga ogaato isla markaana taariikhdiisa maxauu yahay halkee ayuu kasoo bilowday sideese ku fahmi karnaa dal ahaan wuxuu yahay

waxaa ay diideen dalka inuu noqdo dal diin shaqa iyo shochltoona ku leh dabadeedna waxay taasi noqotay tub ay tub ku gaadrheen ey ugu yeerhayeen in ay ku dhowaanayeen dalaalka reer galbeedka dalalka inta badan reer galbeedka iyo dalka hindiya ayaa aad u taageerayay dhaqdhaqaaqii jabhaddii halkaasi ka tafantay sanadkaasi markii dalkaasi lagaga dhawaaqay waxay gebi ahaanba keentay khilaaf aadau weyn bulshada qaarkeed ayaa kacay walow ay weli dadku ay door bidayeen inay taageeraan qaranka cusub ee dhidibada loo taagay nacaybkii faraha badnaa ee dalka bakistan loo qaaday ciidankiisii xanuujiyey iyo taageeradii lixaadkala hede dalalka gaaladu ay siiyeen waddankii abuurmayay bankaaladhish horena u ahaa bariga dalka bakistan ayaa waxa uu ka dhigay ku dhoweeya dalalka reer galbeedka hase yeeshee mar dame ayay kooxaha diinta ais abaabuliyeen islamarkaana wadaadada ayaa ku guuleystay in sanadkii ay dib ugu soo celiyaan dalka inuu yahay dal diinta islaamku ay ka tahay wadan ay diintiisa koobaad tahay mabaadida waaweyne wadankana dastuurka lagu qoro dabadeedna la saaro qaar kamida qodobadii foosha xumaa ee markii ugu horreysay wadanka dhidibada loogu taagay ayaa adana waxa arintaasi ay timid ina loolol hor la eegeliso

مركلة ودن علمانية أي مدح مرتاح ده بدنا وحمرك ده ما لقبه سيد راي كل كلا شغاء إنه ودن كوقاتي هن توداك أما دين على السوشيال استيت إنه بدنا أيام برجس وحكب رضي مركلة كعضون آد أي قناة جماعة إسلامية أورك لسي أنت هجريال آد حوجن أي كهلا قار إن مبادئ الإسلام بد أساسها ودن كاسي وحلو يقى <applause> ناشيخ مجب الرحمن وانا عباها دلاي شيخ حسينة وانا مياشا أيضو اي كاكين تي بادي دا فوشا حون اي آدن إني حوق وحكو ماموشا سادح سنوات كليا اي ودن كماملي وحولا شاي سانت كي كن يستغال بقول يلاواتنكي وحولا جير يودي كسانت كي كن يستغال بقول يتطباطن يشانتي سدح سنوات كدي مركي دالك بانقالر إيش وحرني ماذا diq mujabir wuxuu aad iyo aad caan ugu ahaa dhibaataynta dadka qaarhan kuwa diinta loo malaynayo haweenada aabaheedna sidoo ale haweendaaabaa ahana waxay raacday jidkiiyotubtii aabaheed agostosanadmarkiuu geeriyooday wadaaqaarood markii uu dada otajir ku dhintay gabadha uu dhalay oo markaas u loo arki karayay inay muhiimad khaas isaga ulahayd ayaa loo arkaa inay noqotay haweenada talada wadankaasi la wareegtay

ayu raaicinaysay haddaba adyartoda wuku jira hubantilaan dalka sadaxaad ee ugu dadka badan musliminta we dadka qaarkoodna waxay ka dhigaan dalka afraad si kale waxay isu dabamariyaan hindiya oomuslimiintafaraa badanee ku dhaqan awgeed ay keenysoayiaadeen in la dabamariyo maadaama inkastuusan wadanka hindiyamaanta ku suntanayn wadan caalamu islaamiya balse waayadii hore waxaa loo yaqaan wadan muslimintu ka taliya haatan aba boqol oo milyan ayaa loo arki karaya

taas waxay keentay dadku inaaad uga cadoodan dhalinyaradu waay diideen waxa loo yaqaangrabatnka yexda waa mid kamid a calaamadaha waaweyn adeerta caanka ku tahay xukuumadda uu hogaamiye xasan shekh maxamuud ka soomaaliya kadib mark udad trabtrab o ka tirsan markaas qoyskiisa iyo xubno mraklwmi sdhaku taay jagooyinka dalka qandaraasyad waana isla taasoo kale waxay ka gelgeseen haweenayda ayaa goor sii horeysay waxay ku tilmaantay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo gaadmo ah oo lagu bari furayo dalkeeda laakiin taasi cid dheg jaq looma siin booliiska waxay isticmaaleen awood xadaafa oo dadka ku gumaadaya waxayna isku dayayaan inay dadka dhan handadaan ardaydu laakin waay sheegeen inaysan suruucdan gebi ahaaba aadananin inkastoo maxkamada sare ay gorsirku dhawaaqday joojinta arciga nabtamiyod hadana haweendu maysan saiiin mana oon lina w wnka ugu weyn e dinacaiad aiin iyo ururkeeda amdooraadii ugu das rk bxibigamucaaraddaakga baadradmreg inaan yanwaaugu yeeeen ciy gebi aabla ogyanatiijadeedu